kusoo dhawaada aqoon isweydaarsigeena. Orag waxaan markaa cunto karinta sideeda guud waa laba. Wax waa kooras yar oo gaagaaban oo lagu barayo yaanyo ama sida loo shiilay waxaas. Waxna waa si guud. Culinary arts baa la yiraahdaa. Arts waxa weeye waa wixii gacan soo gala. Waana academic, so waa culinary arts academy school maaha. Culinary marka waxa la art hadaa maqashid maaha kii la sawiraya marka. Wax kastoo gacanta ah oo technical art way soo galaan. So the art of preparing cooking food waan ka xumahay horta af Soomaaliga markasta waxaan jeclay wax kasta luqadeena hooyaan isticmaalno laakiin industry-gan af Soomaaligu wuxuu ka yahay digada. So waxyaabo badan oo ku qasbanahay inaan isticmaalno turjumo. Soomaalidu ogaalkay ma laha buug adduunka hal buug Soomaalidu ma laha maanta oo cunto laga sameeyay. Way jiraan dad qoray maahan yani inaanu jiro laakiin waxay u qoreen si aan research la sameeyo damaanada talo waxaan tagay meel bugaagta lagu yahuud la yiraahdo buug baa yaala waxa ku qoran oo dhan inaan iibsada rabay waan raadiyo luqad kasto ah waan qaataa kaas markaa raadiyo waxaan ka waayay labadii buug ugu horeeyay furayba waxaan arkay inuu yahay qof iska qoray waxay hooyadii soo bartay oo macnihii aan sax ahayn xataa macnayaashii muusax soo ma jiro buug laga qoro af Soomaali oo isticmaali karno ama tixraaci karno akaraali ahaanaysan so culinary arts ka macnihiisu wuxuu yahay waxa weeye preparing cooking and presenting inaad diyaariso la kariyo kadibna la soo bandhigo Soomaali haddaan Soomaali nahay kan waynu ka boodnaa kan dhaxul man galno oo ah in la kariyo isaga laftiisa waa saana loo gala so waa kaas kan marka culinary marka wuxuu kala bixi karaa meals in restaurant guri maqaaxi wax lagu ma kariyo adduunka ama leenayaa inta adduunka la garanayo dadku waxun bay kariyeen dab in wax la kariyo ama dhagax laga dhaliyo weligeed baa cunto la kariyo laakiin muhiimadu karinta maahana waa sidee maxaa israacaya maxaa kala haraya waxyaabaha aad ugu arka dadkeena wax kamid ah markaa sameynaysan maxaa ugu hordartaa markay badanaa cuntooyinka Soomaalidu sameynayaan yaanyada wax dhan waa la isku daraa waana khalad hilibkii ugu horeysay baa umaleynaya badan waxa way qoorta laga bilaabo ilaa inta dhex xooluhuna waa lamid waxaad arkaysaa nin baad hilibka iibsanaysaa wuxuu isku ka daray cashar iyo feero laba hilib oo isku daban maahan casharku adag yahay dab gaaban oo waqti dheer u baahan yahay feero way jilicsan yihiin dab yar bay baahan haddaad dab dheer geliso hilibka inta laga gooyo waad kaanaya haddaad kan kale dab yar geliso isna waad kaanaya soo inay labadaba kala duwan helaan cuntadu waa lamid maxaa kale khudaartu waa lamid so preparing marka hore mindida marka soo qaadayso waa inaad og tahay okay baradhadan makaroodkan 2 minute baan rabaa inay karto waxa weeye dumarka kale oo ku fiican in hawshan kalarada is qaadanaya inaadan saxan cad ku ridin wax cad ma muuqan inaadan wax casaana dadka qaar waxay rabaan bay iska isticmaalaan boorashka kale wax boorash ama wax shurbada ama wax dareera ah haddaad saxan balaaran ku shubto ka war u dhaqdhaqaaqay qaxyaa dhibaato weyn na kala qabto waxa weeye shaah dalbanaysa take away way buuxinayaan alla dhaqaaqdaba u daadanaya qof baa cunto qaaday dalab wuxuu ku keenayaa bahalka wax lagu qaado shaahka ku buuxsamay wuxuu ku leeyahay sorry ma ahan marka soo shubaysan in laga fikiro way gap in loo sameeyo so presentinguna waa qayb muhiim ah qofku intuuna cuntada cunin intuuna afka ka dhadhamin indhuhu ka arkaya soo wareer haddii indhaha baan ka nacay waxa weeye cuntadiina niyadu ma hayso bani'aadamka aqligoodu waa aragga iyo dhagaha ka bilaabaa ragga waa indhaha dumarkana waa dhagaha marka preparing waa muhiim chefs waxay u kala baxaan chef owner executive chef or head chef oo ugu sareeya meesha dhan eegaya executive chef waxa weeye qofka like cuntada kitchooyinka filmaanta TV-yada ku aragtay qof baa jira mar kasta qayliyo dhex wareega mid dhamayo kan ka daakan sanad kaasa executive chef leeyahay waxa ku xiga sous chef waxa weeye qofka teamka ka mas'uulka ah kitchada chef ma jiro Soomaali cooks way buuxaan chef oo yari ajnabi waa badan dibadda la keensan so kelmadda chef waxa weeye chef iyo cook waa isku Soomaaliya cuntooyinka waxa u maleynayaa cuntooyinka sauce ma laha waxyaabaha Soomaaliya leeyahay ku jirta bariis qaraxa lagu keenayaa sauce maraq baynu uga dhignaa Soomaalida maraq bay yaqaanaa so sauce chef waxa weeye cunto wixii sauce raacaya mid yar mid weyn mid madow mid cad mid akhtara mid buluuga anything so sauce ku sameynaya
sauce iyo gravy. Gravy suugadu sauce ku saddex gravy waa suugo. Soomaaliga suugo badan noqonayaan. Gravy, sauce iyo waxay kale stew. Stew waa maraqa marka. Stew waa maraqa. Stewga haddana sii kala baxo wuxuu noqdaa kan fadhiya suugada. Tusaale ahaan oo kale baastada marka la sameynayo. Suugaa loo sameeyo. Suugadeeda hilib ku jiro. Reer qoyga duqad bay dhahdaan. Koonfurmooda maraq ma wax kasta oo maraq. Marka waxa kale jira broth, soup, like soup, stew iyo broth. Soup waxa weeye maraqa in caadiga hilibka lafaha lagu rido maraqa kaas waa soup. Sauce ma waa soup. Inaku maraq ma nahna. Stew baa jira suugada lagu rido baradhada basasha gaduudka ee fadhida taas waa stew. Waxa ku saaray broth. Broth waxa weeye marka biyo sidiisii ah. Biyo hadda maraq digaag jumbo asal ahaan wuxuu ahaa soo kale. Lafaha malaay waxana laga kariyaa. Waxa weeye waa biyo gaduud waa biyo cad laakiin dhadhan leh. Waxa ku saaray marka sauce. Sauce uu ka sii duwan yahay waxaan kala dhan. Cuntooyinka lagu daraa kale hadduu qof maqaaxiyeed imaado badanaa cuntooyinka oo sameeyna wax yar oo cuntadaas raaca cuntada dhadhan u sameeyo